tu saxaabta ku xiran janalka soo wada dhawaada dhammaantin aad baa i salaamaya waxaan doonayaa muuqaal yar oo aada u gaaban inaa inla qeybsado guryaha googland goobtu waa nakuuru markaan joogay iyo markaan ka imidba dad badan e a weydiiyay guryaha googland in laga hela meesha ay maaragta suurtagal tahay waa laga helaa waa iyagoo weliba kala qaymo duwan midba qym maaragtaa hameenkii lagu seexdo hadda kan ayna tusinayo waa guri maashaa allah <laughs> aada u qurxsan alaabata alaab uqurxsan aytihiin wada cusub wada nadiifa maasha allah saddex qol weyaan ameenkii waxaa lagu seexdaa lacag u dhexaysa sideed kun ilaa iyo toban kun oo kenya maniya markii dadka jooga waxa nagu dhaheen toban kun laakiin qof haduu maara qofkii lahadlo waxay d ila todoba kun ilaa sideed kun oo kenya maniya waa lagaaga karinaya calaa hameyn weeyaan kuwa ka raqiisan way jiraan lakin kan hada saa ujeedan qalit waana sadex qol waana marat maasala aad u quruxsana walba goobta ku yalaa magaalada dhexdeeda ah o adeegii iyo wiio dhan mara qofka aad ugu dhowyihiin an hada gudaha uba na katusiysaytahay lakn subermarkdyo iyo mamasalaku yaa quruxsan hada meesa taaga waa balakoonasujeaanmasaalla waa saddex qol sa ini sheegay oo qol kasta inuu musquul gudaha kuleeyahay ayaa filay kole muuqaalkan baynu ka arki doona gadaal baa codka ka saaray hameenkii waxa lagu seexdaaba an idhi todoba kun ilaa yo maarata toban kun lacag u dhaxaysa aduu waa habisaa qofka ula heshiisid sida la ii sheegana walaalayaal kuwa ka raqisay way jiraan xataa shan kun hameenkii lagu seexdo

qofkii ubaahan oo kale dalxiis inu utago kale wa magaalo ad qurxoon maasha allah wu samayn karaa guriga kal degi karaa qofkua wa iska gorgorin karaa sida la isheegay kuwa kireyn a qo qofa boosa guriga am guri kassade qol qof a sa maraqo qof aya kr lala xariaya marka aawa awa qofk l guriga milkiilaha ahaa inaad iskala hadashid ayaa ubaahantagu dhaheen toban kun lacag kayir ayuu kaaga kireynayaa

maalmahaa inagu soo socdo ayaa maaragtaa muuqaalo ku saabsan soo gelin doona insha allah aada bay ni salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu